السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد كابولين أكاديمي واد كبرتان علم جاي تيجي أكونتيكا هلك واحد كده وانا 10 كينا أفراد كساب سنة أكونتيكا إن واحد سواق عن دونا فينيشيال ستيتمنتس أين هرو بلان قاضني مركا فينيشيال ستيتمنتس هو أفر سدح وقوم مهمسن وحوق مهمسن بالانس شيت إنكم ستيتمنت يي ستيتمنت أوف أونر سيبتي إن سوق الكاش فلو وصور رعدة مركا عاوح سليك دونا صدح دوقه الرئيء marka waxa ugu horeysa soo qaadanayaa income statement ku waxay report gareysa and probability of business operations for a specific period of time marka faa'iidada ama khasaaraha business ka and time gara marka period maana waxa weeyaan 6 bilood mar 3 bilood mar ama sanadkiiba marka marka waa period waa mudda cayiman marka muddada 3 bilood kadib ma tii 3 bilood la yitaa hadii ay bilay tahay marka waa period weeyaan marka iyadu laba element oo muhiim ah kooban tahay waa revenue iyo expenses marka waa dakhliga iyo kharashaadka marka expenses ka ama kharashaadka waxaa laga jaraa dakhliga marka markay dakhligeena aynu ka jarno kharashaadka waxay noo soo baxa ama aan determine gareyna net income kaas marka wax noqon kara ama net loss bu noqon kara ama khasaar noqon kara ama net profit oo faa'iido marka net income ka saasayn fiilla marka magacyada labaad baa loo yaqaan wax kale loo yaqaan profit and loss statement baa loo yaqaan sidoo kale waxaa loo yaqaan operating statement baa loo yaqaan soo kala yaqaan operating statement and waxaan imaka markaynu diyaarinno waxaan ugu horeysiinana magaca company ga number 2 second waxaan ku xigsiinayna title ka statement ka salaano kale income statement oo kale marka haday income statement haday balance sheet diyaarna balance sheet been qorana marka waxa ku xigaya waxa weeye financial statement ka magacaaga haday income statement time ka tanway no income statement kan ku xigsiinana and number 3 waxaan ku xigsiinana date ka ama period ka marka from month end to June marka WhatsApp bisha June dhamaadkeega sodankeega marka saaso kale 2000 waxa ay waxa dan marka waxa sidoo kale horeen waxa noqonaysa first in haato magaca company ga name of company number 2 waxa weeyi waa title of statement sida income statement ama balance sheet number 3 waxa weeyi waa period ka cover ama date ka statement. And saliba kamka me ku salaahan inuu eegno marka salaan sidaad ka aragtaanba magaci company ga inuu horeeyo waxa inuu horeeyo magaci financial statement oo income statement ka magaci period ka inuu xiga date iyo period ka marka waraaq waxaanu kala qaybinaa saddexda column kala leedahay marka column ka koowaad elements kan kull iskareynaa marka elements ku xiran kala qaybinna revenue iyo expenses marka ugu horeyn revenue soo qorana marka dakhliga wixii hoos yimaada ay soo qorana marka inaga waxaan haysanay delivery fees been haysanay marka delivery fees ka aan haysanay oo kaliya ta weeyaan marka kaas kaliya ta haysanay kolomka ugu sheeyo kolomka saddexaada ay ku qorana marka waa 2500 madama 2500 kan halka dhiganay halkan waxaan ku qorinaa expenses dan marka wixii expenses in cost list kareynana tum ka waxaan haysanaa which expense been haysanaa 650 rent expense been haysanaa 200 iyo telephone expenses intaas in haysanaa marka inta marka isku deyno totalkeegi ayaynu halka dhiganaa totalkeega marka wax isla noqday 900 marka total expenses kiyo 900 oo kolomka saddexaad ay hoos dignay revenue gi oo 2500 marka intaas ay kala jarana marka waxaan markaynu kala jarno net income bay no soo baxaya marka net income kaasi wuxuu noqonayaa kun la boqol iyo konton marka saasay noo soo baxaysa net income marka net income kaasi ma waxa weeye waa profit oo waa faa'iido sababtoo ah dakhligeena revenuegeena ka badan kharashaadkeena kharashaadkeena waxa noqday 900 oo kaliyata dakhligeena shaqaysanno waxa noqday 2500 marka marka la kala jaro waxay noqonaysaa kun la boqol iyo konton faa'iido and tin la waxa weeye statement of owner's equity marka iyaduna waxa lagu baxay warbixinta ay istaa waxa weeye een dhaqdhaqaaqa la xiriira ownerka owner's equity-ga marka iyaduna sidoo kale waa period weeyaano waa waqti cayiman marka waxa saameeyo la isticmaalaa net income-ka marka net income-ki waa haduu faa'iido yahay lagu dari doono haduu khasaare yahay laga jari doono marka aan tusaalaha eegno seen horaba soo sheegnay waxa ugu horeeyay meesha dhigana waxa ugu sareeya xagga sare noqonaya waa magaci company-ga
kalabaad waxaa noqonaya magaca financial statement-ka. Halkan framework waxay noqon qaylkii hore income statement bay noqon, halka waxay noqon soo statement of owner's equity bay noqon qalsa. Sidoo kale period-ki baa inoo yaalo date-kiya. Then markan saddexda qorno halkan uu imanana waxa ugu sareeyay waxa noqonaya capital-ka shirkadda. Marka capital-keenu waxa weeye $2,000 net income-keenu ayuu hore income statement-ka ugu soo saarnay wuxuu noqday 1,250. $1,250 markaynu haysano owner waxa uu la baxay 150. Marka 1,250 iyo 150 kaas way kala jaranaa. Marka waxay noo soo baxay waxa weeye increase in capital. Waxay capital-kii korodhay 1,100. Marka capital-ka cusub ee hantida cusub ee shirkadaasi noqon doona waxa noqon doona capital-ka cusub 3,100. Way 2,000 hore inuu sii haysanay 1,200 ayuu shaqaysanay. Ninka owner-ku waxa uu u dirawal ku lacagta uu owner-ku iskii isticmaala 150 buu iskii la baxay. Marka faa'iidadu waxay noqotay ee shirkadu imanka haysataa 1,200 marka 150 laga jiro 1,100 bay noqonaysaa. 1,100 marka 2,000 ku darno 3,100 bay noqonaysaa. Marka statement of owner's equity-gana result waxay noqonaysaa 3,100 kaas. Marka waa beginning-kii 2,000 ayaa waxaa lagu darayaa increase-kii. Marka increase-kana waxa uu ahaa 1,100. Marka 1,100 marka aan ku darno 3,100 bay noqonaysaa. Intense dhaxadno waxa noqonaysaa balance sheet-ka. Balance sheet-kuna iyadu waxay ayan xaqiijisaa inay accounting version ku tahay balance, yaani inay slack tahay, in slack saxan tahay ayay xaqiijisaa. Tan kale idin loo yaqaan waxa ka mid ah statement of financial position baa loo yaqaanaa, or statement of financial condition. Iyaduna magacyadaas ay leedahay, magac cusub waxa weeye inta badan la isticmaalaa statement of financial position baa la isticmaalaa. Hadaba sida muuqata, sidii hore oo kale waxa ugu sarreeya magaca company-ga, waxa kale ku xigaya magaca financial statement-ka, waa tii saddexaad oo waxaan haysanaa balance sheet iyo date key. Marka kuwii hore dhammaantood labadii hore soo sheegnay income statement iyo statement of owner's equity, labadooduba date kooda waxa ahaa period. Period macnaheedu waxa weeye 6 biloodba mar, 3 biloodba mar, halka ay balance sheet-ku iyadu ka tahay date cayiman, yani specific date weeyaan, iyadu ma aha period. Marka balance sheet-ku reports iyadu waxaana elements-ka ku jira. Marka waxaa ka mid ah asset-ka, liability-ga iyo owner's equity-ga. Marka saddexdaas iyaga elements waa balance sheet-ka. Marka waana specific date, waana specific date iyadu, laakiin ma aha period, ma aha. Tusaalahan marka eeg doona, tusaalahan fahm doona. Marka inaynu elements-kaga iyadu marka waxaa ka mid ah asset, liability iyo owner's equity. Marka aynu mid u eegno asset-keena, marka iminka asset-ka waxaynu haysanaa akoonadan hoos imanaya. Marka waxaa imanaya cash ba hoos imanaya 3,307, cash ba hoos imanaya 3,307, corsifa ba hoos imanaya 650, supplies ki isagana 8 bay noogu jira, prepaid insurance isaguna waa 200, delivery equipment isaguna 3,600. Marka waxaan isu geynanaa akoonada asset-ka hoos imanaya oo dhammaan isku geynanaa, kadib total-kooga soo saarna. Marka total-kooga wuxuu isla noqonaya 4,900. Marka wixii asset ahaa total-kooga markaan isku wada geynay intaas uu inoo soo baxay 4,900. Marka waxaynu tagnaa liability-ga. Marka iyadu balance sheet-ku waxay noo balance karaysaa assets weynay leekaadaan liability-ga loo geeyo owner's equity-ga. Marka iyadu muhiimadeedu waa intaa. Dan marka waxaanu imanaa hadaba liability. Marka ugu horreyn asset-keenu qorana, waan isku qori karnaa, waan isku gira qori karnaa. Asset-keenu qorana, dan markaan asset-ka total-ka soo saarno, liability-ga iyo waxaanu soo dhigaynaa owner's equity-ga. Marka liability-gana waxay noo yaalla account payable 1,800 ayaa noogu jira. Owner's equity-ga waa inaga hore soo saarnay. Marka waa inagu soo saarnay. Statement of owner's equity waa inagu soo saarnay 3,100 bay noqotay. Marka 3,100 cusub aynu qaadanaynaa, 3,100 cusub aynu geynanaa. Liability-ga 1,800. Marka waxa isla noqonaysa total-ka wuxuu noqonayaa 4,900. Marka imika balance bay inoo tahay, waxay inoo yaalla total asset-keenu 4,900 iyo total liability plus owner's equity ayaguna 4,900. Marka saasay balance sheet noogu tahay. Marka saddexdii common financial statement-kii intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.